mahad celinayna shirkadda Somaliland Cable oo runtii waqtigan xaadirka ku guda jirta in magaalada Boorame iyo hareeraheeda ka wada dhigistii maaragta cable-ka oo annagana fursad noo siisay inta ay deegaankan ka shaqeynayaan inay qalabkoogi nasiyaan oo inagu taageeraan si aan hawlaha degmada ka jira ee u baahan qalab aanu uga faa'iideysano. baahida ugu weyn ee noo qabnay qalabkana waxay ahayd in wadooyinka aanu furro in wado maalin dhaweytoola aad arkayseen oo qaadeen oo ah wado ilaa in kilomitir iyo 600 mitir oo aanu laami ka dhigayno oo iyagana aan site clearance ku sameynay iyo wadooyinkii kale magaalada xidhnaa oo ay hadda xaafadan Sheekh Axmed Salaan ugu horeyso oo aanu saaka ku bilownay iyagana inaanu isku furno wadooyinkii xidhnaa oo dhan tan kaliya maaha ilaa ugu yaraan 4-5 wado oo xaafadda ka tirsan baa xidhnaa oo hawlgalkii ugu horeeyay maanta xaafadan ku soo bilownay wuxuuna soconayaa muddo 4-5 maalmood ah oo wadooyinka oo dhan ku baraxayno in wadooyinkana waa muhiim dadweynaha xaafadda waxaanu ka codsanaynaa inay naga taageeraan wada furitaankaasi aqal yar oo buula ama deyr yar oo ku dhacay ama xaramad yar oo laga biinayo waxa ka wanaagsan adeega kale ay faa'iido u leedahay dadweynaha wadooyinka inta badan dadka ku soo durkay ama buul yar ka dhistaan shan cidaraa ama xaramad yar ka dhistaan ama deyr yar ka dhistaan dadweynahana waxaan leenahay wadadu waxay muhiim u tahay idinka isku socodkiina waxay muhiim u tahay ganacsiga iyo maaragta adeega bulshada waxay muhiim u tahay dhammaan gaadiidka degmada iyo lugtaba marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa haddii ay wada la'aan ka cabanayeen maanta waxaan u soo baxnay inaan wadooyinkii u furro iyagana waxaan ka doonaynaa inay nagu taageeraan ay nagu garab galaan oo meel kasta ay wadadu qabsanaysaba ogolaadaan in la furo in dadka wax uga dhisan yihiin wadadan oo kaliya maaha wadada kale MCH-ka ayaa iyada la furayaa MCH-ka Sheekh Boorgaabu ku yaallo wada kale oo ka sii sareysa la furayaa intaba waxaan digniin halkan u marinaynaa telefishinka caalamiga iyo kuwa localka waxaan u marinaynaa in dadkii wada ku beegnaay ay ka sii furtaan deyrasha ay ka sii furtaan buulooyinka ay ka sii furtaan in oodaha iyo xaramadka ay ku waxayeen ay ka sii furtaan ciddii maalmaha gudahayga aan ku jirno notice-kan siinayna kaga faa'iideysan weydana gacanteedaan ula tagaynaa ku furayna marka intaad ku qasaari lahaydeen ee ay cagaftu idinka dulmari lahayd waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka sii xamaan urursataan nin walba intuu wadada kaga jiro in saas loo sameeyo jidadkii loo furayo wadooyinkii xidhnaa ay maanta laga faa'iideysanayaan ka dawlad hoose ahaan kaga faa'iideysanayno inaan uga furno wadooyinka xidhan oo taasi faa'iido tahay dadweynaha dhammaantood hadday tahay kuwa lugeynaya iyo hadday tahay kuwa gaadiid wataba waayo aad bay muhiim ugu tahay maanta tiin wada ku dhaweyn hadduu qofka dhinta ama maxay hayday qof ka foolanayo kala ma qofka xanuunsan meel baabuurkii ku soo maraa ma jirto adiga halkaaga meelood oo marta waad u baahan tahay wadooyinkuna aad bay muhiim noogu yihiin farinta labaad ee lagu gudbinayaa waxay tahay ka arrimo bulshaahan inaan kaga faa'iideysan doono xashiishka sidoo kale on waxay doonayna kaga cirib tirno degmada qashinka cagfiyadan inoo joogay cable-ka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha anagu beelaha waaweyn hadii la hayraahdo ayaan ka guri doonaa inay inta xaafadaha hortooda iyo wixii meelo qarsoon oo gudaha yaala xaafadaha dhexdooda inay iska soo nadiifiyaan waa maalmo ciideed waa ramadaan nadaafaduna waa nisfu iimaan weeyaan inaan maxay hayday ka faa'iideysano oo qashinkan iska nadiifino maalmaha ciida anaguna aan halka ka hawlgalno idinka gurno qashinka meelihii ay buuxeen oo dhan aan kaga nadiifinayno waxaan ka codsanaynaa dadweynuhu inay nagala qayb qaataan ololahaas hadii la hayraado haday wada tahay iyo haday xashiish tahayba waxaan maanta halkan u taaganahay oo aynu isugu nimid gudoomiyaha xogaaya xildhibaanadii oo dhan iyo dhalinyartii xaafadda hamigeenni ahaa inaynu wadooyinka xidhan ee waxa weeyaan isku raranta noqday sidaynu wax uga qaban lahayn si oo ay noo fudaydisay materiaalkii aynu muddo ku hamiyeenaynu lahayn soomkayba aad iyo aad bay soomkayba ugu mahadnaqaynaa marka waddo kastoo xidhan waddo laba waddo iyo 3 waddo maaha magaalada oo dhan meel kastoo aan wadda ay ka jirto oo ay xidhan tahay sida dhulkan aynu joogneen maanta fadhinan oo kale waynu tegaynaa haddii ilaahay dhaado dadka ku garoobay inay waddooyinka xidhaan ama ay caadada ka noqotayna waxaanu digniin u marinaynaa halkan inaynaan ka gabanayn magacuu doono nasabkuu doono cidduu doono ha lahaadee inaynaan ka gabanayn aanan marin doonna haddii ilaahay dhaado magaalada oo dhanna waanu ku soconnaa haddii la dhaadee xaafad iyo waac qudha maaha 4 waaxood ay magaaladu ka kooban tahay haddii ilaahayna waan marinaynaa loogana gaban maayo cidnana looga joojin maayo ummadda wanaagga jecelna waxaanu leenahay ee iyagu ku gaboobay wanaagga
ee wadooyinka ay samaataan wax kasta ay joogaan iyo guri kasta ay joogaan inay iyaguna soo baxaan haddii la idhaa maalmaha kooban si buuxda aynu gacmaha isku qabsanno sidaynu wadooyinka u furnayn haddii la idhaa saaka aroortii baan halkan nimidnay saan jidadka xaafadan oo muddaba ka cabanaysay inay jidadu ku xidhan yihiin aan ugu furno kolley guddida xaafadda oo aan u mahad celinayno sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen ee noo hor joogeen ayaan halkan mahad ugu celinaya guddida xaafadda waxa weeyaan kolley jidkii ugu horreeyey baan furnay imikana laba jidoo kale inaan furno inta gelinka dambe ayaan ku rajoweynahay waxaana weeyaan magaalada dhanna waan wada mari doonnaa inta aan haysanno kaybilkaa cagafyadaa kaybilka intay nala joogaan in magaalada aan ilaa kaleer samayno aan ilaa u baxno maxay haydeen toon badankiina aan ku darno ayaan ku rajoweynahay waxaan halkan u joognaa waxa weeye wadafuristuna waxa ugu muhiimsan waxaan leenahay xaafadan qaadicu dariiqa noqonina wadooyinka idinka u baahnaa isfurada baad aydeen maanta mar hadday naga soo go'do ilaahay nagu soo asturay oo cagafyadan soo helnay bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta idinkay dan inii tahay waxaad ku cabataan maalin walba bajaaj nama soo gaadho bas nama soo gaadho maanta markay cagaftii soo gashayna ood yarba cagaftii dhanadii weecinaysa waxaan leenahay bulshada deegaankan ku nool xaafadan qoorgaab ku nool diyaar u noqda in wadooyinka laynii saaro idinku waa inaad hor dhaqaaqdaan annagana waxa naga ballana inaan meel kasta waddadaasi maraysa aan marino waa waajibaadkayga waxaana weeyaan ballanqaadyadayda ballanqaad ka mid ah waxaanu leedahay mujtamaca reer boorama maanta waxaan haynaa qalabkaasi waa inaan ka wada faa'iidaysanno dhammaanteedba waxaan leenahay xaafaduhu wadooyinka ugu muhiimsana ee dhagaxaanta iyo geeduhu ay oodeen waxaan leenahay soo abaabula xaafad waa inaan noogu yimaado annaguna hawlgalka diyaar baan niilanahay annagaa wax walba inii keenayna maanta maadaama qalabkaasi intay nala joogaan waxaa noo fursada inaannu ka faa'iidayno markaan ka wada faa'iidayno bulshada waxaa leenahay waddadana waxay ka soo bilaabantay saakaan furnay saldhiggii bariga waxayna gaadhay qoorgaab dooxi afkiisii baan saarnay kulley waan ku soo qabatay mar malaynaya berrina maanta carqalad yar baa jirtay oo kolley waxay ahayd bilow bay ahayd qarbaqar bay ahayd laakiin berrintoole 3 waddo oo ka mid ah xaafadan ayaan furaynaa waa in diyaar loo wada noqdaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo hawl aanu intay golaha deegaanku beryahanba ka walwalayey baaxadda ay leedahay wax nagala qabanaya hadduu ilaahay idhaahdo oo cagafyadoodii nagu deeqay diyaarna u ah hadday qashin tahay hadday waddo tahay hadday jidad towbalaan tahay intaba inay nagala shaqeeyaan hadduu ilaahay idhaahdo waxa kale wax ka soo qabteen beeralaydii ay soo marayeen intay xadhigga soo dhigayeen waxay soo xidheen boholihii waxay soo xidheen naxarradii iminkana waxay ku socdaan balliyadii waaweynaa godadkii qashinkee dawladda hoose iyagaan ka sugaynaa iminka waxaanu sheegayaa dadka guryaha waddooyinku ay ku dhaceen cidna looma joojinayo waa la duminayaa qofka waddan ku dhacdo waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu siino guri 3 maqsinah ayaannu u ballan qaadaynaa laakiin waddo dambe oo la degganaanayaa ma jirto guryaha IDB oo laga dhisaya ayaa jira airportka guryahaasaa la siin doonaa dadku ay waddooyinku ku dhacaan ee guryaha laga dumiyo xildhibaanada xaafadda laga soo doortay baana soo diiwaangelin doona hadduu ilaahay idhaahdo waxaan halka ka caddaynayaa oo kale maanta in horumar in maanta diyaar loo yahay inta ehelka u ah waxqabadka waad arkaysaa maanta isgar taagan yihiin inta kalena waxaannu leenahay wayna soo haleeli waayeynay iyaga la sii ogu uma malaynaya wax kale ku maqan yihiin waxa kaloon idiin caddaynayaa horumarkoo halkaa uu naga marayo saaka siduu waagu beriyey cagaftaasaaannu hoos joognay ilaa galbeed minbari waad arkaysaan bararka igu yaalla geed baa igu soo dhacay ummaddaannu dhintay dee waa dadkiina soo doortay waxaan jecelnahay inay iyaguna sidaan ugu dhimanayno inay noogu dheganuglaadaan ha u malaynina ninka jiingad laga dumiye in cidlo la dirayo guri 3 maqsina ayaannu siinaynaa taas waa ballan cad ha ka fikirina waddadan aad degantahay baa kaaga wanaagsan guriga lagu siinayo ha ka fikirina in cidlo laydin dhigayo ha ka fikirina inaan dayacayno dadka iyagii baa tihiin waxaan jecelnahay wax kastoo aad jeceshihiin bulshaduna sidaa iminka gacmaha isku haysato magaalada halkan uun maaha darif to darif waxaannu doonaynaa inaannu saarna hadduu ilaahay idhaahdo oo ay noqoto meel town balaankeedu aanu nidaamsan yahay oo aan ka faa'iidaysanno
maamulka iyo shirkadda Som Cable oo aad iyo aad ugu mahadnaqayna haddii Ilaahay dhaahdo sida ay wax noola qabteen imikana diyaar u ah inta dhiman inay nala sii wadaan haddii Ilaahay dhaahdo marka hawsha saasaan u gudagalnay inta cable magaalada gudaheeda socdo sidaasaan u wadi doonaa xildhibaan ku dhaawacma iyo meeyar awgeedaanka kaga dhacaba waan wax qabad baan u heelana idinkana taageeraan idinka doonay assalaamu calaykum waraxmatullaahi shaasina ay u socoto si wanaagsan kawsarka oo halkan isugu yimid oo magaranaysa xildhibaanadii joogaan oo xogaayii joogeen waxba ka baqayna goobta bay imika taageeri joogaan waan ilaahay noo ugu mahadnaqaynaa anaguna waxa ku wada afkoodayaasha aad wax odayaashuna qaarna magaranaysa imika waa la joogaa qaarna waa maqayin afkooda baan ku hadlayaa annaguna waan ku mahadnaqnay waxaana leenahay hawshaasi waa inay u socotaa si fiican iyo saad ku soo tala gasheen haddii tii kawsarka degmada iyo xogayaha haddii tii inay sidoo socoto annaguna waan ugu garab galaynaa waan ugu barbar taaganahay dadweynahana waxa ka codsanaynaa waxa weeye waa nolosheennii wadooyinka waa laynoo bixinayaa in hawshaasi inaguna si fiican isku barbar taagtaan oo magaranaysa aan wax la qabanno oo magaranaysa aan ciidanka wax la qabanno oo dadkeena wax la qabanno sidaasaan inaga idinku buurinayaa assalaamu calaykum